fariinta komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliya ee xilliga doorashada. Muwaadin kasta oo qaatay isla markaasina haysta kaarkiisa codbixintu xaq waxa uu leeyahay inuu codeeyo hal mar maalinta doorashada ee 13 November ee sanadka 2017. Haddaba muwaadin si aad u codeyso maalinta doorashada, sii qaada kaarkaaga codbixinta adigoo ka codeyn doona goobta kugu qoran kaarkaaga codbixinta xaggiisa dambe. Waa inuu codeeyuhu maalinta doorashada sitaa kaarkiisa codbixinta. Muwaadin, si codkaagu u noqdo mid tirsan, si taxaddar leh u calaamada warqadda codbixinta adigoo eegaya astaanta, magaca iyo sawirka xisbiga. Tusaale ahaan, muwaadin, calaamadii shaxankana bargeyslaha ee ka horeeya astaanta iyo magaca xisbiga aad u codeynaysid. Haddii aad labowda calaamadsidan ba aad u gudubto shaxanada kale, ogow codkaagu uu khasaaray. Muwaadin, ha ku qorin warqadda codbixinta magacaaga iyo magaca xisbiga aad u codeynaysid, keliya calaamadii shaxanka fargeyslaha ee ka horeeya astaanta iyo magaca xisbiga aad u codeynaysid. Wixii faahfaahin dheeraada ee ku saabsan goobta aad ku codeynaysid, fadlan la xidhi 5353.